munaasabadan oo ahayd mid loogu talagalay in abaalmarinaya hadiyada qaaliya lagu gudoonsiiyo ardayda dugsiyada Nuruddin ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ah oo ka dhacday xarunta dugsiga Nuruddin, gaar ahaana qaybta hablaha, ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Cud Injineer Faisal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, culimaawdiin, abwaano, aqoonyahan, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Nuruddin. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi bilnayd ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin, Mahad Ibraahim Maxamed. Waxaanu ku dheeraaday maraacilkii kala duwanaa ee ay soo mareen aasaaska dugsiyada Nuruddin, dhiirigelinta iyo dadaalka ay markasta la garab taagan yihiin ardayda dugsiyada Nuruddin. Waxaana hadalladii Mahad Ibraahim Maxamed ka mid ahaa: maanta waxaynu u xafladaynaynaa sannad dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay 2018-2019 ardaydii ugu sarreysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa, oo jaayisado waaweyn aynu u diyaarinay in la isabaal mariyo iyo in la tartamaa. Labaduba waa minaddiin biidnillaahi albaarika Nuruddin iskuul isahaan. Ardaydayada waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan inta awooddu na gaadhsiisana, inaannu abaalmarino ay ku farxaan siino. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarreysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino. Professor Cumar Faarax Ibraahim, Professor Bulxan Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo Abwaan Laab Saalax oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo ducaba u jeediyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: maaha wax loo kala Nuruddin oo caalami weyn, dalkaa waxaan jecelnahay in lagu daydo Nuruddin, in lagu daydo ladaba socdo, la daba socdo oo lama gaari karo in la daba socdo lagu daydo ayaanu jecelnahay. Waxaan u mahadnaqayaa oon dhiirigelinayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Nuruddin. Mahad si gaaran ugu mahadnaqayaayo, waxaa laga yaabaa in arday dan yara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miir ka mid yahay, oo kuwii Jamhuuriya ka mid yahay, oo kuwa kaloon Jaarna ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuri walimahaas waa agoon, halkaas waa agoon. 19 ka mid a ardayda Nuruddin dhigta, Nuruddin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay. Waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaaha France Fanon University. Sida aad iminka aan u arkayeen ugu faraxsanahay, ayaan jaamacadda France Fanon ugu faraxsanaho. 50% markay ugu yaryihiin hal hayskayguna waxa weeye tacliini waa tayo, la-aanteedna waa lagooyo. Haddii aanay tayo jirin waa lagooyo. Tayo hor fadhida ee ubaxaygiiya waxaan leeyahay kuwii guulaystaa lahayd ka yeela, kuwii dalkan nukliyeer u soo saara aqoontiisa, kuwii higsadaa lahayd ka yeela. Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Cud Injineer Faisal Cali Waraabe. Waxaanay ka markhaati kaceen dadaalka aan kala go'a lahayn ee ay muujiyeen maamulka iyo ardayda dugsiyada Nuruddin. Muuqata u fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan insha allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuruddin halkii yar rubuc qarni, iyadoo qol ku bilaabay 95-96, iyadoo ku bilaabay qol oo wado aan filay 24 sano u sheegay maanta inay kasoo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayna aanu imin jiro saaxiibkay Nuruddin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay. Nuruddin waxaan u soo xabsanahay Nuruddin iskuulada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido Caanaboore ayaa xabsanahay. Waxaan xabsanahay Nuruddin haddana
كراسي هلايو حبلها كنت حبلها كنت هاي أفر يوم المدير بكيت فوق المبيت بارس ما أنت أنا ما شاء الله وادي كاسي كربت كيب وحيي من بوت كي جامعة الحمد لله رب العالمين نور الدين اسكو قرمو سمينة ضد بدن بهرت السمينة اسكو ده برايفت كا ويمهد سيهين جامعة هوا gudameyntii waxaa goobtaasi hadiyada qaaliya oo isugu jiray dahab gawaadhi iyo waliba laptopyo lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga maxamed cumar daare star tv hargeysa